مهدهدي ماري أباي نكي واجع لهاي واكحشوها ومكو دقدق كري حتى مشومي كري حتى بينكي مكينة جي فاينل قوادنسها إيا ولا شيء من كامكي كحشوها سي أجنبي ميا سي أكحشوها أجنبي ميا أدن نكاها بكحشوها سي أن هذا الكاها نكحشوها يا نين كان إلها حلال كاغا ديغي بيرتان إلها كو بني اسكداق اسكداق كدرك إلها كو بني بير إلها كو بني وا سي او خشوه نين اجنبي يا لا خشوه با نين اسلامي يا لا خشوه سي او خشونه وها لا ربا هان كو دان نينكا مركز الباب كسو غراع ان كو دحاي او الباب كفك سي سي دان كو دح هرت انا حبتك كو قبتي دان كو دا ادريمو adareemo habadki ina ku qabtida aan ku dhaa ku dibna aashushumi sida aan ku dhaa ma faahantii kadibna aqalka ku soo xareysatida aan ku dhaa oo biis qabooga farta ka saartida aan ku dhaa oo waliba gacanta ku sii sida aan ku dhaa oo bii qaboob sii sida aan ku dhaa kadibna dharka aan ka siibtida laga raba abaheele kadib musqusha geysid ilaa shaqaaska imaad u soo qubeysida la raba ma faahantii kadib aan ku dhaa casho romantiga oo qatar sii sida la raba waliba intii cashada u soo diyaar haysid ma aragtay waxaa laga raba bijaama khafiif ah oo dabada iyo kubka adey dhanba ka dhex muuqatida aan ku dhah ina u xiratida la rabaa aan ku dhah markii cashada u diyaarayaysa aan ku dhah haajiga adareero adareero aan ku dhah markii cashaysiina markina oo qolkiisa oo gashiino jiifaysiin nalka daaro maxaa u damiyeen nalka ani soomaalidaan waa la yaab ma ogtahay ani minkee waa kixishooha habeenkii nalka waa dansada hadal macaan ma dhihi kari xitaa dis iga xanaaqa ma raali galay kari waa kixishooha se u bixishooha ninka waaye abba hele hadii kixishootida aan ku dhahay ninkaa waa lagu hayha aan ku dhahay naagaan kixishooheynina aan ku dhahay oo waxaan ku dhahay albaabka markay ka furto aan ku dhahay xabadka ku qabahayso shushumiyaysa aan ku dhahay mininka ku soo xareeyaysa aan ku dhahay markay qolkeeda soo gelisa aan ku dhahay biis qaboob intii siis u soo qubaysa aan ku dhahay weliba cashada markay u diyaarihaysa aan ku dhahay bijaama khafiifo looga jeeda aan ku dhahay dabadeed xirahaysa aan ku dhahay ninkeed cashada afka ku siiyaysa aan ku dhahay mininka intee qolka intee soo gashata aan ku dhahay nalkoo daaran la baashaaleysa aan ku dhahay aa laga raaca abaahil waa xishoona maxaa waa see uga xishoona ninka ilaaha beertaan kuu bane see uga xishoone haddii xishootidaan ku dhaa abaahele nin xishood ma jeclaan ku dhaa iyo nal la dami haaya iyo meesho wax wada dhan oo arkaynaan ku dhaa nin ma jecla abaahele ana hadda kuu sheegaa walaashay ataa ma fahantii qof su-aal isoo weydiiyo jawaab u baahanaataa saama kuu fiicna iskala kiciyaan ku dhaa maanta ka bilaabataan ku dhaa ninka aa ka xishoonin waxaan ku dhaa xabadka ku qabo shushumi habeenkiina markii jiifays nalka a kuu daarnaado maxaa u damihee haddii lagaa taga ka waran ooto oo soo dhaweeheesoo xishooheyna lagaa raaca ka waran hoy iskala kici aan ku dhaa iskala kici